بسم الله وكفى السلام الله عليكم إخيار ميل والبودة الدنيا دا كجوكتان كو سودة وادة ورباهنتي نيكو بهاو دي ساوتن ميديا كوبرايشن مرايكن كا إيا مدحويناها الصومالية حسن شيخ محمود أيانو ساري دونا دي ردا واركوا وعلوسي أسيدة حقيقة دا ورباهنة دا الدولة دا الصومالية وحي دادك أشيغيان إيا حقيقوين كا جرا وكالا لبو انت بدن marka ku soo dhawaada SMC sirban idin siinayna dalka xaaladiisu meeshay u guureyso jaamacadan kaga bogta di Allah uu wadale uu ka raali noqdo dalka Soomaaliya waxa uu galay waji cusub ayuu galay marka loo fiiriyo qaabku u guuraayo juqraafi siyaasadeedkiisa iyo waliba xitaa juqraafi dhuleed haddii maarkayse ilaahay aanu badbaadin wadanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken way wada hadleen maanta laakiinse waxaan rajaynayaa warbaahinta dawladda sida ay warka u dhigtay warku waa ka duwan yahay waa warka duwan sida warka loo dhigay iyo waxay ka wada hadleen لكن waxaan rabaa inaan ku hormaro inaan ku sheego Xasan Sheekh Maxamuud uu istardaray ma taqaana ooliyada iyo benzinku isku qasay shaah waxaan saas u leeyahay maalintii shalay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoonka ku dhiftay xogeyaha aqalka cad ee Mareykanka ayuu telefoon u diray wuxuu ku yiri waxaanu rabnaa ciidamada admis in ay ku nagaadaan Soomaaliya oo la siiyo waqti dheeri ah Xasanka sidaasi dhahaaya waa ninka ayaan dhaweeyd dalbaday in ciidamada admis dhammaantood ay ka baxaan dalka Soomaaliya 2024ka dabayaaqadeed wuxuuna ku fakaray in ciidamadaasi haddii dalka Soomaaliya laga saaro يعني دور شعن لغو خاص بكرين بعد ما اي الاليان إساقا سيدا سو أفكري حتى وليم روتو أو أه مدحوينا ودن كينيا أيو فرين تاسي أدر صدي وايت هاوسك واتن وليم روتو ويري هدي عيدا مدى أدمس أي كبحان ودن كصوماليا صوماليا الشباب أي لو ريقاية مرقاتي واكا وضع هيدين لكن اسبدل كدق دق حسن شيخ محمود هذا كوي مادي ayay la yaabeen gaaladii Mareykanka ayaa yaabayba White House ka markuu la hadlay waxa lagu yiri Xasan oo ayaan dhaweeyd Sooma aadan dalbanin ciidamada admis Soomaaliya macnaheedu hana looga saaro sanadkan markuu dhamaado adigu ma dalbanino ha maxay tahay hadana ciidamada ay joogan saasay ku dhahayn White House ka waa shalay telefoonka u diray maantay Xasan Sheekh Maxamuud haddana isla Xasankii wuxuu telefoon u diray wasiirka arrimaha dibadda dawladda Mareykanka Anthony Blinken ayuu telefoon u diray inaad ka aragteen moogi baraha bulshada isla sidii uu ku yiri yani dawladdu inay iska warqabto oo lakab ay tahay ma ogamiyaa Xasan Sheekh Maxamuud yani hadii White House ku uu la hadlay xogayisi arrimaha dibadda maanta uu la hadlayo Soomaali ma u malaya Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaadkii u kala waramayay imaamul goboleedyadii miyuu u haystaa anuu waa la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud marka Anthony Blinken maxaa dhexmaray marka Xasan wuxuu yiri waxaan rabaa ciidamada admis in dalka ay igu nagaadaan isbeddelkan goormuu ku imaanayaa markii William Ruto uu White House ka deal la soo galay can you understand Xasan Ruto intuusan aadin Mareykanka wuxuu taagnaa ciidamada admis ha ka baxaan dalka laakiin Ruto markuu tagay White House kadib deal uu la soo galay Mareykanka William Ruto Xasan isla markii hadana uu isbedelay wuxuu yiri ciidamada ay joogaan sababtu isu bedelaa marka hadda aan ku sheegi doona sababtu isu bedelay hadda aan ku sheega aniga marka Anthony Blinken wuxuu ku yiri Xasan oo dhageyso war dowla waraaq buu ku yaalay
وردولو وراقو كيالا من مدل بطي اذا مدى ادمس ان يدلك كبا حيان دلب كاس مدي بطي ها كاسا دكريتا هبالي مشاقين ايسو ايو كيري سيدي قبضي هايستي كوري ديجي وسيلي كوري ديجي دانييركو كوري ديجي وسيلي كوري ديجي دانييركو مشاقين ايسو ايو كيري that doesn't function adiga yiri ciidamada admis ha iga baxaano before 5 6 days haddana ha ii joogaano ma shaqeynayso way baxayaan way baxayaan afkaaga iyo dhagaaga ismaqlaana leeyahay xasan sheekh maxmuud hadaba xasan sheekh maxmuud ciidamada admis ha ii joogaano inuu haddana dhaho isagoo fayriska waa iska sidaasi iska dulqaata casharku waa adag yahay caawa xasan sheekh maxmuud ciidamada admis hayga baxaano daraad isagoo lahaa adduunyada uu sida ka dalbaday Ethiopia hayga baxdo Burundi hayga baxdo admis oo dhan hayga baxdo inuu daraad dalbado maantana inuu dhaho admis ha joogto yaa u soo sheegay ma ku sheegaa waxba qarin maaye wadka aluu leeyahay ingiriisa u soo sheegay Soomaaliya waxaa ka socda dagaal khatar ah ayaa ka socda meesha waa la isgumeystaa dana ayaa la kala bursanaya Ingiriis iyo Mareykan way isleeyihiin laakiin haddana iyaga isriixaya Ingiriisna wuxuu rabaa Soomaaliya inuu joogo Mareykanna wuxuu rabaa meesha dhan inuu la wareego sida Yurub uu maamulo oo kale inuu wada maamulo xagga dhan geeska Afrika qodobkaasi ma haystaa okay haddaba William Ruto dowladda Mareykanka heshiis buu la soo galay heshiiska la soo galay aan ku sheegaa bal tiradaha qaldin qalin ee buu qaado meeshan wax badan ka ogow waa hadii siyaasada aad daneynaysid hadii filter aad daneynaysidna filterka meelaha lagu xirxiray hadda aad TikTok ee meelahaas Mareykan isagoo yaaban ayaa xasan sheekh maxmuud ilaahay afkiisa wuxuu ka soo yeersiyay waxaan rabaa ciidamada in la iga saaro mareykanna meel uu maru lacaa Ruto a loo yeeray marka Ruto waxaa loogu soo dhaweeyay White House-ka si heer caalami ah wadamada Afrika inta badan marka ay iska tagaan wasaaradda gaashaandhigga iyo amar intoo la soo siiyo iyo xogeyo aan soo dhaweynayn laakiin madaxweynaha uu istaagay danta Mareykanka gashay maxay tahay dantaasi marka ciidankan hadda jooga shuraaka lagu yahay oo Soomaaliya ilaaliya warkayga aad u fahan shuraaka ma taqaana waxaa shuraaka ku ah yaani dhaqaalaha la siinayo ciidankan Soomaaliya jooga Ingiriis Faransiis reer Yurub Mareykan waxaas oo dhan shuraakay ku yihiin laakiin Mareykan wuxuu rabaa shuraakadaasi inuu ka baxo isaga meesha gacanta uu ku wada dhigo fahna 10 kaya okay shuraakada see looga baxaa marka shuraakada waxaa looga bixi karaa ciidankan inuu baxo meeshiina firaaq aanu dhicin ciidamo kale ay yimaadaan ciidamada kale ee iman doona marka Mareykanka u madax bannaan qorshaha Ruto loogu yeeray waa sidaas hadaba dhiilka waa la kala qaatay ciidanka hadda baxaya ciidanka bedeli doona hadda la qoraya Ethiopia laga qori Burundi laga qori Uganda laga qori Kenya laga qori laakiin ciidanka cusub ee kuwan hadda jooga markay baxaan bedelaya waa ciidan Mareykan gacantiisu u banaan tahay wakiilna ay uga dhiganayaan lambar 1 Kenya tabaan Ethiopia na dilkeedu way leedahay inkastoo macnihii culays burbura uu haysto
لكن هذا كيا أيه مسؤولية دل ساري هذا ما قشاي مركا كينيا حبين جوكتا أنا هاي ناتو أيه لقدر نجايا كرا الله قاضي يا دنت للي واسداس الله مركا إنجليزكو وحصل لك تي هذي ماشان لقى بريه حتى سوماليلان يبنتلان معنيه قعنتك وقبسو إسلحي وماشاس إمارات باجوك سومان إماراتنا وإنجليز فهنيا already ماشينا وسي رحمدي سيدي بقول رحمدي وحقول رحمدي علمده ومالي نهان أيها الدقية ما مقشي دقية انت مرأيك بفلي أنا جوغا واي معني أنا واي جوغا واي سوال والك اسكال نافع يعني وحانا اكتهين مركي مرايكن كأوسود دقي بلي دوغلي شابي لده هوسي استيت كان ميلان انجريز كوحو دمعي مرايكن كأينو لدقو دمعي هداد اكتهين فاير سالي يوسف رايا مرايكن كوحو دمعي انو لدقو لكن ولا قد ديدي واتن مركب بيدابا وصل لك كان ديغان دونو انجريز انجريز الهي هاد بيدابا ودقية لابدو وحي دقية لول كدقلي يمرف لها لكن مرايكن انجريز ويسلو هادانا انا اسكو صليك دقان مرايكن وود ديدي ساعة وقيد مركا لقمد افكا لقلين ايو قفنا قفكا كلاوحو ما اقلا ادون كنين والبدن تيسو فيرسانا يدولدو وكلا دن لكن مصلحات عام وقود بيليهين قدف كاسوا فهمت سومان الله ري مركا حسن بن كيبو جرا مرايكن كا وحاكوري ماذا حسن شيخ محمود مركا مريكن وحوتاغي هاي حسن حارو امرنا يا انيغا ساعوغيد حسن شيخ محمود نن اسكو دح قسمي او اسكو دردرسمي او ميل لوغو هاغاغا ان لهين واي